sida aan la socono waddanka wuxuu ku jiraa marxalad doorasho howlihiina waa bilowdeen marka waxaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa kadib wadahadal iyo sheekaysi dheer oo aan ka yeelanay marxaladaha dalku maraayo doorka ay ku leeyihiin salaadiinta soomaaliyeed iyo hadda sida wax u socdaan waxaa ka soo baxay warmurtiyaadkan maanta oo taariikhdu tahay 25-ta bisha 8-aad 2021 bismillaahi raxmaani raxiim warmurtiyeed sida la wada ogyahay dhaqanka soomaaliyeed duubabka 135-ta waa hay-adda dhaqan oo ah marjaca ugu sarreeya hay-adaha dalka soomaaliya sidoo kale duubabku waxay ahaayeen tiirdhacaadkii ugu horreeyey ugu weyn marxaladihii kala duwanaa ee dalkeennu soo maray haddaba iyadoo lagu jira doorashada soomaaliya xilligeedina uu bilowday ayaan waxaan dareennay inaan bulshada soomaaliyeed la wadaagno hadba yacnii fikirkeenna iyo waxay nala tahay iyo doorkeenna wuxuu yahay inaan u caddayno haddaba doorasho hadda socota waxaa wax lala yaabo ah in la yidhaahdo waxaa wax dooranaya ergo 4-5 oo saldhigoodu yahay qabiil sida lawada ogyahaana qabiil waxaa madaxu ah duub ama isin ama suldaan ama boqor cidda wuxuu rabaa ahaaday mana jiro inteenaanu haddaan iswareysanay inta kaloo naga maqanba inta doorashooyinku bilowdeen ilaa iyo haddoo qaar ka mid a howluhu ay meel dhexe maraayaan oo habraacyada qaarkood la soo saaray haddaan iswareysanay waxaan iska weynay qof nagamida oo lala xidhiiday oo wax laga weydiiyey doorashada iyadoo doorashadu qabiil tahay qabiilkuna uu duubku madax u yahay waxaa la soo xulaa in ay ergan yihiin nasiib darada intaas la eg waa waxaan la yaabna lana qaadan karin waa waxyaabaha aan aada u maaragtay isu keenay inaan dareenkeena la wadaagno bulshada mar kale haddaba nasiib darada la yaabka la noqotay ee si baal marsan shuruucda iyo curfiga waddanka u yaalla in si aan gabasho iyo sariyeeshan lahayn la isugu dayo in lagu tirtiro kaalinta duubabka iyo odayaasha dhaqanka 135 ee la isku qanciyo in maanta laga tallaabsan karo ama la qariyo doorkooda duubabka soomaaliyeed waxa ay bayaan ku soo gudbinayaan talooyin ku saabsan in ay habraaca madasha inay raacaan madasha wadatashiga qaranku kow duubabka 135 ee soomaaliyeed ayaa xaq u leh inay howlgeliyaan odayaasha dhaqanka iyo qaybaha bulshada ee soo xulaya ergooyinka doorashada jufada kursiga isla wadaaga laba maadaama aan weli loo gudbin doorasho dadweyne oo qof iyo cod ah oo uu habqaybsigu weli beelaysan yahay sidii horeba u dhici jirtay 2016 duubabka soomaaliyeed 135 waxa ay guddoomin doonaan go-aanka bulshadu kusoo xulanayaan ergooyinkooda iyagoo ayaana xalin doona haddii khilaafaad soo dhexgalo bulshada dhexdeeda ka yimaado bulshada dhexdeeda iyaga oo kaashanaya bulshada qeybaheeda kala duwan saddex waxaan faraynaa golaha wadatashiga qaranka in ay ka laabtaan habraaca ay soo saareen gaar ahaan kuwa ku saabsan ee in dhaqaale laga qaado ergada b in guddiga farsamada doorashada ay soo xulaan qayb ka mida ergada waxyaabaha ugu yaabka badan guddigii farsamada ee la rabay in habsami socodka iyo cadaaladda ay ka shaqeeyaan oo ay garsoorna haddii khilaaf yimaadana ay duubabka iyo salaadiinta kale iyo jufada isheysata ay la kaalmeeyaan iyaga ayaa qayb ka ah iyagaana garsoor ah guddigii wax soo xulaayo qayb ergadii la soo xulaana iyagaa qayb ka soo xulaaya waa waxyaabaha la yaabka loo aragnay ugu dambeyntii isimada ma ahan shaqaale dowladeed oo lagu amraayo inay ka qayb qaataan howl aysan iyagu waxba ka ogeyn salaadiintu mar walba waxay u taagan yihiin kana qayb qaadanayaan nabadgelyada xasiloonida iyo geedi socodka dowladnimada soomaaliya ugu dambeyntii ummadda soomaaliyeed waxaan u caddaynaynaa duubabku diyaar uma aha inay markhaati ka noqdaan raqda bulshadoodu la kala qeybiyey qeybba meel loo diray kadibna iyaga la yidhi idinka iyo gabdhihiina dhinacay ku socdaan dhallinyarada dhinacay ku socdaan bulshareyda ergo adiga waxaas waxaa naqaano maahan
marka ragda dadkeena la kala qaybi marka ati kama noqon doono waxaana leenahay qof walba roolkiisa ha la siiyo siyaasiga siyaasiga ha qaato dhaqanka dhaqankiisa ha loo dhaafo culimada culimadeed ha loo dhaafo qof walba roolka ha loo daayo waxa la isku haysta anaga waa roolkeeni waa ergo waa qabiil waa bulsho anaga madax ka ah cid aan kala gogortamayna ma jirto salaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.